السلام عليكم سودو هذا صاحبي كل سودو هذا قناة كام تكنولوجي ومر كريجي مقال عصب مقال كنا المانتا وحكا قهد لدونا واندير دساري دونا سيدا تليفون كاقو بدلن كرتا كمبيوتر احان تليفون كاقا قعدتا مو بدلن كرتا كمبيوتر احان وابتو وحا نقونيسا ها وادو بدلن كرتا وحا جيرا برنامجي بدن ولا استعمالو سيدا تليفون كاقا ادو بدلتو كمبيوتر احان برسيماتو استعمال دونا ابلكيشن كاقو فيعان ee telefoonka kaaga dhigaya sida computerka oo kale ama desktopka hadoo markii hore internet muqaalkan ugu gudagelin haddii nagu subtahay kanaalka subscribe da sidoo kale video-ga like kare hadoo sida caadada ino ahayd waxaad safran doontaa play store safran doontaa waxaad ka raadin doontaa oo aad ku qori doontaa computer launcher ay ku qori doontaa computer launcher intaas ku qori doonta computer launcher ay ku qori doonta kadibna waa kan xagan ku yeel application waa application aad u fiican waad soo degsan doonta aniga hadda way ugu jira marka soo degsato application ka open ee soo dhan doonta kadib marka soo furto waaw isaga ayaa si automatic inooga dhigay computer ahaan qab computer oo aad u qurux badan adiga laga yaabaa inuu ku weydiiyo ogolo permission hal mid oo kaliya ku weydiin doona adiga ogolo ayuu ku oran doona permissions ka do kolan kadibna isaga soo automatic kaaga dhigo doona computer laakiin bal hadda u fiirso waxa dhaca halkan dhexda hadan kaga noqdo sida telefoonka ku noqonayo waa maxay sababtu waxa noqonaysa permissionskiisa ayaan wada ogolaan sidaad saga saxdo waxaad tagi isaga ayaad saa u xajin applicationkaad saa u xajin saa markaad u xajisid waxaad ku dhifan xagga ku qoran tahay app info oo app information ka dhigan tahay macnaheegu halkaasad ku dhifan halka maraad ku dhifatid xaggan ayaad socon halkani ku qoran tahay permissions halkan ayaad ku dhifan kadibna waxaad u wada furi storagekaad u furi waad ka noqon storageka maraad u furtid saa uga noqotid haddana aad u socon halkan waxaad ka aragtaa meel ku qoran tahay home screen halka aad ku dhufan kadibna halkan aad ku dhufan computer launcher ay ku qoran tahay kadibna saas waxaad kuugu saxay haddaad hadda ka noqoysid kama noqonayo sidii saas u sahanaya computer qurux badan ayuu runtii noqday application-ku uu ku qurxay telefoonkii hadda waqab computer oo kale oo aad u qurux badan foldarada dadagto xitaa waa computer videoska dad u fiirsatid iyagana waa computer applicationka runti waa application aan aad igu bogay telefoonkaaga wuxuu kaaga dhigi doonaa soo computerka oo kale haddaba sidaan uga noqon karaa waxaad uga noqon kartaa waxaad tigi halkaasaad ku dhifan halkaa maraad ku dhifatid kadibna setintii aad ku noqon ama setintii maraad ku noqotid kadibna waxaad ka dhigan one alt home ayaad ka dhigan kadibna hadda telefoonkaagu sidii hore ayuu kugu soo noqday qaabkaas fudud ayaad markaad u baahato uga dhigan kartaa videoga maanta intaas ayaa ku saafmeeriya muuqaalkan hadaad ka heshay like saar sidoo kale sii share gare haddaad nagu cusub tahayna fadlan kanaalka subscribe dheh intaan muuqaalkan iyo muuqaalka xiga ku kulmayno waxaan tigay tegaya assalaamu alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.